waftidan ballaadhan ee madaxa dhaqameedka isugu jiray salaadiinta ciisimada cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaaga, gaar ahaana ka soo kici timay magaalooyinka Badhan, Dhahar iyo Laasqoray, iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaalla bariga gobolka Sanaaga, ayaa waxaa si ballaadhan ugu qaabilay deegaanka Dhakool ee dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdidani markii ay soo gaadheen mas-uuliyiinta diyaarka u ahaa soo dhaweyntooda ay mid mid u gacan qaadeen guud ahaanba dadkii kala duwanaa ee goobtaasi ku soo dhaweeyay. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Gobollada Bari waxaanu kusoo dhaweynaa gobolka Togdheer, waxaanu leenahay walaalayaal gacmo furan kusoo dhawaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burcaan kusoo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeye waxay muujinaysaa qalbi wanaagga, niyad samida runtii aan u hayno odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka ka socda gobollada. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynaa. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa sheegay salaadiinta iyo cuqaasha sharafta badan ee wafdiga ah ee galabtayna soo gaadhay. Runtii farxad bay ii tahay inaanu halkan idinkala soo qayb gallo galabta, annagoo runtii annaguna ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo casuumad sharafeed idiin fidiyey, taasoo aanu idinka mahad celinayno sida aad u aqbasheen. Idinkoo dalkiinnii iyo dadkiinnii runtii dhex marayay maantoo dhan, in badanna ay idiin dhiman tahay hilowga iyo kalgacalka laydiin qabana aa ka akhrisan kartaan wujuuhda dadka iyo shucuub iyo shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaanba dhulka aa soo marteen iyo inta idiin dhiman oo laydinka sugayo. Aad baan ugu faraxsan, waxaanuna leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Ayaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa socdaalka waftidaasi ku sifeeyey mid iba fur u ah xidhiir salka loogu dhigi doono isku soo dhawaanshaha bulshada reer Soomaaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay ajiibista aada soo ajiibteen martiqaadkii ay idiin fidisay xukuumadda Soomaaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa iska daruuri in hadba markii xoogaa la kala baado ay hoggaamiye dhaqameedyada iyo xukuumaddu kulmaan. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa isu soo dhawaanshaha bulshada iyo xukuumadda, taasina waxay sal u tahay horumarka, nabadda iyo degenaanshaha bulshada. Xukuumad kastana waxqabadkeedu wuxuu aada u muuqtaa markay isuu dhawaato bulshada. Waxaan u malaynayaa socodka maanta ka bilaabmay bariga Sanaag inuu badan doono oo aanu intaa ku ekaan doonin. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliland Boos Mire ayaa isaguna sheegay inay isimada iyo salaadiintu soo gaadheen qaybo ka mid a dalkoodii. Salaanka baadi waxaa lagu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Anigoo laba jeer baa hadlaayo, mana deguli wasiir ku hadlaayo, mana wasiir gobolka Sanaag ku hadlaayo. Welcome baan idin leenahay kusoo dhawaada. Wadankiinii, dhulkiinii, dadkiinii waa u timaadeen. Geesta kale Islaan Xuseen Cabdisalaan, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan uga mahadnaqay soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta ballaaran runtii, iyo ahmiyadda runtii aad maaragtay noo haysaan, iyo sharafka runtii aad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Soo dhaweyntaasna waan wadnay intii maanta ahaydba ilaa gobolka Saraar baan ka soo bilownay. Si wanaagsan ayaa madax iyo shacab baa naloo soo dhaweeyey. Waa ka mahadcelinaynaa qaaliga ah ee aad noo soo dhaweyseen, ee noo sharafteen. Insha allahu sida wasiiradu u sheegeen, waxaanu halkan ku maraynaa oo ku nimi martiqaad rasmi ah oo aan ka helay dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada kulli dhammaan ayaanu ku nimi. Waxaanuna u soconaa waxa weeye waa danta ummadda, maslaxadda ummadda, maslaxadda deegaanka. Qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadano runtii waqti badan baan ka maqnayn, dhinaca Ilaahay bay ka ahaatay.
هذا يوحي كذا ما يوحى رجالنا إن أنا إنه مثل حدا أمضى ملك استأي كجرتو أضع يالبان إن أنا نسيه ناكسن ونبتقلي كجرتو وهرمر كجرو أنا وقعد غالن دون هذه الله إدمه هل كان وسودوين هذه آد بعد ما سنتين فرحدوين بينات هاي ما أنتي النجوى وفتيجي وجب الله راه وطبعا كيمي من دغدغ قبل كسنك إن ما أنت برعمل عاد وقفوا إن وصل دويان ما راح لي قبل كي ما أحد يقرنكو سيدنا أكسون هاي النجوى حنو كنا من دغدغ قبل كسنك ما فنمي وفود بلارن كسو كلك عتن تاي إن مقالة برن دهر لاسقري رد إن عرايو هادو دريمي كرتانو قبلك انتي سي شيشه وان لو اورن كرين انت بدنبا مامول دادتين رسميه كما جيرتو هادو دياشودي ما تو مرياري وحانو رجينينا هاوش الرسمي قاي مرتقاتك اه انو هلكا ونيميه كهلي مدحوينها قرنك سوماليلاند غولا حكومدا مدحوينو كوخيغينكا هادتاني وحي نوقون دونتا دغاي فر دنكستبا هادو وخي انغا واجبنا لك قدغي ديار بان ان شاء الله لن نقول دونا حكومتنا ورجينا ان واحد لما يسترن او ترجمات لما يسترن اه هدينا يلا ديار لطهي وانا ترانو هالك كمارينو ودميتي وفتدنا يالوسو قلبيي قدها مقالة برعو وحانا وفتدا سيسدو كالي لوغو سميي مناسبة دوينو عاش شرفا وطيل كمان صور اي مقالة سي ومحمد متان قبلاح يا محمد بشير نور جريج اريال تي في مقالة برعو.